iyadoo 24 saac ay ugu dambeeyay roob xoogan ay ka daayeen gobolada galbeedka Soomaaliland. Sidaas oo ay tahay waxa kulan degdeg ah isku yimid maamulka gobolka u dhigay ka degmada Burma iyo waliba hay'adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga. Kulankaasna waxaa looga hadlayay sidii loo sabta bixin lahaa dadkii kala duwanaa ee ay saameeyeen roobkii kala duwanaa ee ka daayay gobolada galbeedka Soomaaliland. Kulankana waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaana intaasii kadib markuu kulankaasi soo dhamaaday warbaahinta uu la wadaagay qasaaraha kala duwan ee geysteen roobkii kala duwanaa ee ka daayay gobolada galbeedka, isagoo tilmaamay in ugu yaraan 14 ruux ay ku geeriyoodeen inta la hubo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xoolaha aad u fara badan ay roobkaasi ay dileen. Wuuna ka dhacay dhibaatadu ha kala yaraatee dhibaatana uu geystay. Taas oo ay ka mid yihiin xoolaha oo lasoo sheegay inuu xoolihii aad iyo aad u riiqmeen amba uu waxyeelay ama dhimashada xooluhu aada u badantay iyo dhimashada dadka. Dhimashada dadku runtii labadaa degmo inta aanu ka warhayno ilaa hadda waxay malaysaa ilaa 14 qof oo gargaara oo lagu haya ka mid ah iyo degmada Baki inta kale oo ah gargaara 8 qof baa imika malaa ku dhintay 6 qof maanu hubno lagu haya. Weli wax isgaarsiina oo amba telefoon ha noqoto ama nooc kaleba noqoto oo laga hayaa meesha layaado lagu hayaa siday u bilaabantay shalay aroortiba cid ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey wax dhintay iyo wax nool cid ugama jirto, laakiin qayb ka mid ah oo gargaara ah baa la hayaa dhimasho 8 qof. Dabadeed meesha Baki la yidhaahdo waxaa laga soo sheegayaa dhimasho ilaa 7 qof ah oo dhowr meelood sigasabaatay degmada lagu hayaa oo ka mid ah deegaanada roobka xoogga badan shalay ay ka daayeen ilaa iyo hadda wax war oo rasmiya lagama hayo, balse gadaal ayaa laga soo sheegi doonaa wararka degmada lagu hayaa. Waa Imraan Xuseen Aadan, telefishanka caalamiga Star TV, Burma.